saabta ay dhuhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo wada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysada waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigu maanta ayaanu soo qaadan doonaa iyo waliba warkii ugu dambeeyay xulalka iyo ciyaartoyguba asxaabtaydu kuna subscribe-ka noo saara ku jiraan ku cusub halka ugu jiray share-ta ila kan isku dirka saaxiibada ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara tahay bal saaxiib ayaal bal ciyaarihii baan weegi doonaa iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaarigu waxaa ka mid ah maanta arrimaha ku aadan kala iibsiga ciyaartooga iyo weliba warka kooxdaadu waqtiga kan ka cusub Liverpool ayaa la sheegayaa in ay doonatay ciyaaryahanka sanadkan ciyaaraha Yurub uu cadarada ka dhigay ee Masar Renato Sanchez walle Liverpool haddii ninkan heshaan kanti la sheegay idinku helaysaa markaa inkastoo in goolinin wax kale yahay laakiin Renato Sanchez isagu nin caadi maaha waa nin cimaamadiisa la haysa karin waa ninka sanadka Euro uu cadarada ka dhigay marka waxa leeyahay Liverpool aad bay u xiiseynaysaa ninka reer Portugal waana laacibkii hore flopka ahaa ee kooxda Spain City Renato Sanchez laakiin kaasoo hadda diyaar u tahay kooxdiisa Lille inay sanadkan u iibiyaan asagu waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanka badan oo Lille ka caawiyay sanadkan ciyaaraha horyaalka Faransiiska oo si shoogay ku qaaday kooxda Faransiiska dhisan ee Lille markii horyaalku garaaceen nimanka xugweynta ah ee Paris Saint-Germain hadaw Liverpool markuu waxa la sheegayaa inay doonayso in wadada Lille furato ciyaaryahanka khadka dhexe ee Lille iyo Portugal ee Renato Sanchez sidaa ila tanjirka kan ayaa wacdaradu ka dhigay ciyaaraha Euro 2020 waxay soo jiidatay indhaha kooxa badan oo Yurub oo ay ku jirta xataa kooxdiisa Euro Bayern Munich oo xataa isdhaheysa arma dib u Renato Sanchez aanu odagu adlada wareegtaan bay isleeyihiin war wiil daayir mustaqbal la saxsan jir leewa ninkan 9 sano soo socota oo jibaal falan kara 9 sano soo aadan waa ku shaqeyna ninkan ya marka ninka kan ayaa waxa la tilmaamaya in bandhigiisa runtii uu kiciyay kooxa badan Yurub hadda wargeys kale QB oo ka soo baxay Faransiiska uu leeyahay Liverpool ayaa hadda ka mid noqotay kooxaha sida weyn u xiiseynaya ninka reer Portugal waliba war kale ayaa sheegaya oo la helay in Arsenal inuu xataa ay qayb ka tahay kooxaha doonaya ninkan oo Mikel Arteta ayaa doonaya ciyaaryahan uu khadka dhexe kula saaxib dhiyeelo ninka khatarta badan ee Thomas Partey haddaba Jordi Klopp marka la fiirina waxa uu yaani baryahan tahliilinaya ciyaaryahan badan oo khadka dhexe ka ciyaara maadaama kooxdan uu ka tagay ciyaartooga Georgina Wijnaldum Jordan wuxuu fiirinayaa hal ciyaaryahan oo qadhaxo miisaan leh oo hadhow aan ka wareereynin oo yaacni ma taxan usleeyay Alla ilaalinka oo madax fudud yahayo horow kooxdu kala qabsanaya ragaan suuq iska saarnayn la soo wareegayo qaarkood baan madax fududayn laba san u baahanay kooxda la qabsadaan qaar oo iska madax fudud yihiin sida Bruno Fernandes oo kale horay laga jibal falna macna kadibna laba sideed gol lagu dhalla macna waa hadda sidii ugu horeeyay ka January uu yimaaday oo wana waalay abaalmarinada xataa wada daldashay dad saas oo kala madax fudud baa jira oo aan u baahnayn la qabsina buu baahnayn marka Jordan liis khad dhexbe ayuu hadda raadinayaa runtii uu marxo meel ku sii qoray qoraalkiisa waxa ku jira rag uu qortay Renato Sanchez baa ku jira ninka Borussia Mönchengladbach qalad baa ku ciyaara ee Florin Neos baa ku jira Aston Villa ninka ku ciyaara John McGinn baa ku jira Brighton ninka ku ciyaara Yves Bissouma baa ku jira iyo ninka ay ka soo ciyaara ee Ryan Gravenberch baa ku jira liiska runtii marka Lille waxay sanadku iibinayaan iyagu dhowr ciyaaryahan bay iibinayaan iyagu hadda goor raba iibiye Bobukar Somara oo Leicester aaday Magnan oo Milan aaday Romelu Kumi oo aaday maxalladay Torres Adama Somoro oo aaday Bologna Jose Fontes oo xataa la fasaxay marka waa la yaqaanaa kooxdii ilma ah oo wax daldalato oo macna horyaal qaado ciyaaryahanadu waa la kala daldashay haddana waa kayo kanba lagu soo socdaa hore bayna u iibiyeen ciyaartoga Victor Osimhen oo ay Napoli ka siiyeen 69 milyan iyo Nicolas Pepe oo ay ka siiyeen Arsenal ka siiyeen lacag dhan 72 milyan waa sanadkii la soo dhaafay marka nimankan ciyaarina badan bay soo saaran xataa Lille waxay iibisay ciyaar maxaynaday Benzumahan yaa iyaga ayaa iibiyay xataa ninka Gabriel Magalhaes iyaga ayaa xitaa sidoo kale iibiyay marka waxa weeyaan kooxdan wax soo saarkooda inaba caadi ma aha marka sidii oo kale ayaa la filayaa Sanchez isagu inuu kooxda ka baxo maadaama kooxda ka caawiyo horyaal kooxda dhaqaale badan ku heleysa marka Liverpool waxa la sheegayaa Renato Sanchez inay aad u doonayso hadda waad aragtay ciyaarta Faransiiska iyo Portugal waad aragtay kaanta ayaa la gartay tuura macna cilmadiisa la haysa ka Renato inaba caadi ma aha mid kale oo yar uu miisan ciyaaraha waxa kamid waqtiga kan Barcelona Manchester United waxa la sheegayaa Rafael Varane Madrid wuxuu ku yiri yaa anigu waan baxayaa Manchester baan rabaa warkaas warcad soo maahan war cadwa wuxuu leeyahay ninka Renato Varane wuxuu ku yiri Real Madrid
warkiisu cad buu sii leeyahay. Waxaana uu ku yiri anigu Manchester United uun baan rabaa oo Manchester United baa ihaya buu leeyahay. Red Devil-ku toddobaadyo fiican bay ku jirtaa, maalmood waxay qaateen Jadon Sancho, haddana Varane ayaa Madrid ku khasbaya in haddaba xagaga laga iibiyo. Varane wuxuu sheegay Madrid baa leeyahay in siisankan hadda bilaabanayba inuu noqdo ciyaaryahan Manchester ah. Ninka Frenchmanka ee 30 jirka ah, dhowr sano lagu shaqeysan karayay, ayaa muddo decade ama 10 sano u ciyaaray kuwa kan ee Real Madrid. Haddaba hal sano heshiiskiisa kaga harsan, waxay ku qiimeysay ninkan lacag dhan ee lacag ugu yaraan 6 milyan ilaa 10 milyan baa lagu qiimeynaya. Marka Manchester maalmaha waa kacsan tahay, haddaba Wargeys Sports wuxuu leeyahay Varane wuxuu aad ugu kulul yahay in laga iibiyo kooxda Manchester United. Labada kooxse wali maanu ka gaarin wax heshiisa ciyaaryahanka, balse bari ugu dambe waxaa soo baxayay in Van de Beek ay doonayaan kooxda Real Madrid, oo Madrid ay doonayso in heshiiska amaah ay ku siiyaan Van de Beek iyo Manchester u gacan geliyaan ninka kan ee maxalladay Varane. Marka Varane waxa leeyahay wuxuu Real Madrid u sheegay inuu doonayo in sanadka soo aadamo uu ciyaaro Red Devil ka. Marka xilli ciyaareedkan bilaabanaya wuxuu rabaa inuu halka ku biro. War malee Manchester United la galiyaa baa la rabaa xagga soo socda. Reer Faanay 4 sano iyo koob qaadin ayna waalayeenee xagga dambe. Xabiblan wad aadi karnaa maxaa yeelay war nimankiyo kugu sanjaynaya, kugu vareereynaya, kafaaniyeynaya, baruunaynaya, bogbaynaya, raashaynaya, maxaradaay garinwoodaynaya, marshiyaalaynaya, alla ilaahayaa markiis badnaa. Waryaahe maan iska guurnaahe xagaga soo socda. Marka Varane halkaa buu isaguna maraya baa leeyahay runtiyo. Wuxuu Madrid ku yiri anigu Manchester United baan rabaa. Xilli ay jado qaateen waxba lagama qaban karayo kooxda Red Devilka. Waxyaabaha kale aan arkayo waxaa ina ka mid ma taqaana maanta ninkii Sergio Busquets ahaa waxay war ku leeyihiin waxa uu damacsanaa sanadkan baa leeyahay inuu Barca isaga baxo oo uu iska qabto dhankan iyo horyaalka MLS-ka maadaama Barcelona bari la soo dhaafay uu ka jiray kuur ku aadan. War waxaan hal kala raacdayo Barcelona ciyaaryahanadoodii horay maalin mid fasaxayaan, yacni Barcelona laacibiin badan baa ka buuxa, marka waxay rabaan wax material ah laakiin wax material oo sanadaha indhaha taagtaagayo gulba lagu gaarin. Marka Busquets waxay ahaa qayb uu ka ahaa markii hore ciyaaryahanada la fasaxilaa, laakiin waxay war ku sheegayaan asagu wiid wuxuu gashtay inuu MLS-ka iska aado, balse hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Barcelona buu sii joogayaa oo MLS-ka ayaa ninka runtii uu markii hore qorsheynayo. Ninka khadka dhexe legendiga ayaa xagagan Barcelona si ka simid ahaanay runtii Fabrizio Romano ayaa soo warinaya in kooxo Amerika ka dhisan ay aad yacni u soo bandhigeen heshiis ninka la yiraahdo Busquets oo 30 sano jira. Balse bishii la soo dhaafay ninkan waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah buu ahaa 18 ciyaaryahan oo Barcelona suuqa ay saarayso. Catalonka sanadkan wax sir ma ahan inay ciyaaryahanno fasaxayaan, ciyaaryahannay iibinayaan, si dhaqaale u ururiyaan ciyaaryahannadu mushaaradka ka jiraan. Maxay la odagoodii weynaa Messi ayaa ilaa hadda baaga munda ah oo yacni heshiiskiisii dhacay free ah oo aan kooxdu ka mid ahayn, si odaga u qalqaaliyaan bay doonayaan in ninkan ay mataqaana yacni ciyaartooga qaar ay diraro mushaarad markay dhibaan odagu mushaarad fiican ay siiyaan. Waliba Busquets heshiiskiisa hadda ma taqaana yacni heshiiska cusub ee laga sixi doono ilaa wuxuu gaar waxa leeyahay ilaa iyo hal ama laba sano ayuu ninkan noqon doonaa yacni Barcelona sii joogi doonaa. Ninkan ayaa wayiisa kooxda Barcelona waxaa soo ifbixiyay ninkii Guardiola sanadii 2008 ilaa aan Busquets wuxuu ka yahay nin muhiim ah kooxda Barcelona madaala weeyaan iska ciyaara maalin kasta. Waliba Busquets 629 ciyaar buu ciyaaray kooxda Catalanka waxaana uu ku guuleystay koobab badan. Haddaba ninka kan ayaa qayb koob kula qaaday Barca waxaa ka mid ah 8 jeer oo La Liga, 7 jeer oo Spanish Super Cup iyo 3 Champions League buu la qaaday. Marka waxaa leeyahay ninkan MLS-ka kooxiisa ay doonayaan isagu niyadda gashan halka aadi doono Barca uu sii joogayo baa la filayaa baa leeyahay. Mid kale waxaa ka yaabinaya koox reer Masariya cidaha Maxamed Salah cidiisi koox Faraciina oo kulley hadda soo dalacday oo la yiraahdo Ferso FC ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan inay wada iibsadaan ama ay kooxdu ku soo daraan labada laaci Brazilianka iyo Argentinka Barca wada ciyaari jiray Daniel Alves iyo Lionel Messi. Wow yah warba waa shekabeeli mahan maalinta meenta duukan lama joogo, laakiin kooxdan kolbo iska kaftamayaan laga yaabee hadda Messi kolbo xilligan meelaha ma qaban karaye yah xataa meeli u dhawaa carabtiyaanba adoo laga soo sheegay in MLS-kiye, balse waxay kooxdan Argentinka soo gudubtay hadday leedahay qorsheen wuxuu yahay inaan odayga iyo ninkan kooxda ku soo darno. Haddaba ownerka kooxda ninka kooxda iska leh ee soo dalacday Sharim Helmi wuxuu leeyahay rajadeen waxay tahay in aanu jibinno rekordkii ajabt u yahay kala iibsiga ciyaartooga oo aan xitaa Messi iyo Alves baan kooxda ku soo darno bay leeyihiin. Kab weyn bay gashanayaan kooxda taarutiyo. Alves imi kuwa 16 sano jir waxaan imi ka ciyaara waddankiisa Brazil oo sabool buu ciyaara. Messi waa 14 sano jir hadda baaga muddo weeyaan isagu koox ma ciyaaraba hadda ilaa hadda laga siixayo musaas warka ahaanaya Barcelona waa hanaaqina baaga mundawa magaalku iska jooga ya wuxuu leeyahay. Marka ninkan hadda wuxuu yiri waxaan ka shaqeynayaa sidii aan Daniel Alves kooxda ugu soo darin lahaa.
alfi sorman ula kulmay wuxuu ii sheegay sao paulo ilaa yaraantiis uu jeclaan jiray inuu ciyaaro ya marka waan keeni doonaa isagu leeyahay sidoo kalena lionel messi waanu la xajoon doonaa buu leeyahay si aan kooxdiin ugu soo darno warkaasna wuxuu ahaa waryaab loo masaaridu iyo dunidu aad u gelgelay laakiin waa iska sheeka beelay beerulkiis uu darbi gudin leeyo micnaya hadda odag iyo ninkaka lagaba yaaba inay meesha qaban doonaan macquul maahan laga yaaba dani laakiin leyo now saacan oduu xakama qaban karo ya marka wax weeyaan beer walkiis darbi gudin leeyo micnaha seekadii soomaalida ay geedka la fadhin jirto ahayd waa arrimo maqasha hadda kor ee waa riyaahe beer walkiis darbi ku dilay kadib lugta midig waroos ka saaray waa iska sheeka baraley oo beelay weeyaan laakiin messi waa lagu wada mahadsanayaa messi baryahan maalmood xataa waxaa jiray telefishin caana oo messi ka diyaariyay muuqaal yaab leh oo tirinaya waqtiga messi ee daqiiqad buu dhammaanayaa waxay ka soo bilaabeen ilaa labo hal zero ay soo qaray waxay yidhahdeen messi hadda waa frio suuqu iska yaalla haddaba andre stausen qudhiisu ayaa messi ku kajamaya oo ku kaftamaya waxaanu ku kaftamay andre stausen malaha crystal palace inay u socoto booska inay ku badasho ninka la yidhaahdo leo messi stausen maadaama heshiiskiisa kooxda salbark yaa uu dhacayo ama mar hore uu expire garoobay uu yacni ka dhacayba ayaa mar wax lagu yidhi xalri waariyaahe tawsanow waa ninka nuqta bidixad ku ciyaar weya ninka mugtahay waariyaahe tawsanow baa layidhi maxaa ku xaalay heshiiskaagi crystal waa dhacaye marka wuxuu yidhi ma taqaanaa laga yaabee inay messi doonayaan crystal palace inay booskii ku bedelaan ya sagaalatan jirka ingiriisku sidaa uu leeyahay laga yaab uu leeyahay inay crystal palace u socdaan inay odaga booskii ku bedelaan maadaama odagu farii yahay oo suuq iska yaallo xilli barcelona bugeed ku soo qorayso anaga yacni isku dhejinayaa messi yacni macnaha messi uu ma ciyaara hadda uu isku dhejinaya habeenood markuu maadaama uu adigu laba gool caawiyey gool la dhalay isku dhejina waxay leeyihiin micnaha god messi ay leeyihiin mala odagay sasabayaan odagu free weyaan suuqaas uu yaalla kooxdiina saasay ugu mahadsanayaan midda kale waxyaabaha jira waxaa ka mid a paris san germanina waxaa la sheegayaa in ay bishan juulay idinka yaabsan doonto dadow ya bishii niman carabeed baa iskala dhaqaala haysta ayaantan carab ha ku gato cimamad ku tuur waaye berigii ruusha ku gata la dhihi jiri maahan maraykan ha ku gata la dhihi jiri maahan ayaantan carab ha dhaqaala haysata kooxdii carab u gato cimamadeedu lama haysan karayo haddaba bishii waxay wara ku sheegayaan in ay bishan ku dhawaaqi doonto heshiis waaweyn waxaa la filayaa in bishii ay ku dhawaaqi doonto heshiis waaweyn iyagoo weynaldon hore ula soo wareegay hadda ayaa waxay warar ku soo baxayaan in kooxda Pochettino bishii ay ku dhawaaqi doonto yaa juulay 2021 uu haddaan ku jirno ciyaaryahanada kale ah Sergio Ramos oo Real uu kaga imaanaya iyo Ashraf Hakimi oo Inter kaga imaanaya iyo Gianluca Donnarumma oo free ugu imaanaya bishan bishan waxay noqon doontaa lagu leeyahay bil u mashquul badan kooxda Paris Saint-Germain iyo ciyaaryahanada Ramos, Hakimi iyo Donnarumma ay heli doonaan Pochettino xagga dambe kooxdiisu waxay leeyihiin markaan haddana ayuu saas kasta way soo dhisaan jabiligiin wax ka qabsadaan bayna rabaan laakiin waa la fahmay qolyahan carbeedba wax ma tana ilaahay amarkiisba qabo bay noqdaan baraf bishiisan dhaweeday timaaday waa laga qaaday koobka qolyo kaloo carbeeda daraad yimaaday inna taagtaag layba galeenbo yaa arrinku waa carab wareega carabta cimamad walaayid lama saari kara maxay tahay maxaa lahay bishii bayr way garaacdu taa lahay hal xaba washi lagu sii waa laga qaatay koobka kuwan waxaa la yidhahay yee man city qaada lahay micnaha hal xaba washi lagu sii golay laga khaliifay waa laga qaaday koobka micnaha inay wasiir wada taagay ilaahay amarkiis wariyaha qoryaha carbeed cumad la wariyaha malo wariyaha carabta laguma ducayn geedkaane wariyaha carabta geedka laguma ducayn ilaahay amarkiiye geedku inuu shiikhu loo geeyo waa diidan yahay ilaahay amarkiis shiikhidu inay geed gacanta ku dhigaan nagata buu yidhi shiikhii qadarna waa qabsan waaye geedka kii imaaradkana waa qaban kari waaye labadan carbeed waxa weeyaan waa lagu daalaya mooyaane waxba ma qabsan karayaan bal haddaanu qeybaha kale iminka ciyaaruhu ugu waaweynin waxaa ka mid ah runtii deglan rice ayaa wararku ay sheegayaan yacni inay isku hayaan kooxa waaweyn oo iglana deglan rice laba dalab oo ugu yimaaday kooxda west ham shiiska u cusbooneysiin lahaa muu diiday oo deglan rice sanadkan wacdara ka dhigaya ciyaaraha yurub ingiriiskana boos bay muhiima ka haysta wuxuu leeyahay anigu ma westhamayn karayo anigu ma si westhamayn karo u leeyahay runtii inuu kab weyn kasta uu doonayaa westham ayaa isku daday laba jeer ninkan inay heshiis cusub ka seexato laakiin wuu diiday waxaana ciyaaryahanka la filayay inuu manchester ama chelsea ku biiri doono manchester runtii aad bay u doondoonaysaa deglan rice haddii manchester gacanta ku dhigaa ninkan waa lagu leeyay runtiiyo yaa waxa way macquul noqon kartaa inay xataa bugbahan maalin kasta waabaxa waabaxada ku haya inay iska fasaxan baa laga yaabaa sidoo kale chelsea berigii uu ilmaha ahaa buu ka soo mid ahaa 14 jirkiisii ay chelsea fasaxeen oo ninkan wuxuu ahaan jiray wiil chelsea buu ahaan jiray waxayna aad isugu dhow yihiin cayaartooga lagu magacaabo Mason Mount bay aad isugu fiican yihiin marka deglan rice chelsea aad bay ugu dhow yahan kartaa inay qaadan karto sanadkan haddii uu yacni kooxdiisu yiraahdo waan baxayaa inkastoo hadda xataa heshiis laba mar ay dalab u soo direen uu ka diiday west ham xataa manchesterna aad buu doondoonaya malay runtii Ole Gunnar Solskjaer ayaa aad u doondoonay ninkan halkaasna waxaa ku qalqaalinaya Maguire ku dhahay wariyaha kale halkan imow maadaama safka manchester ku badan yahay xulka ingiriiska waxayna warkaal halkan imow montin wuxuu leeyahay war naga daa wax kaayee
aniga isla soo kornay ilmaan isla hayne warkaal halkaan wada joogna jirsi uu leeyahay marka rais labada kooxood baa laga yaabay inay qaadan karto ninkii bayl ahana waxa la filayaa inuu mid dib ugu laabo doono juulaydan ee toobarka kooxda real madrid oo isdiyaarinta ku aadan ciyaarana badan madrid ayaa qaarkood dhaawac ku maqnaan doona qaarkood ma taqana yaani dalxiis aadi doona sida benzema kale laakiin bal waxa la tilmaamayaa inuu ku laabo doono hadaba bishan juulay ee madrid toobarkeeda yaani dis diyaarinta uu ku laaban doono maxay la xuroo inuu macallinka cusub si qabsadaan buu doonaya ninkan Angelotti ayaa uu rabaa inuu la shaqeeyo waxa kuurkuuri jiray yaani aad isula dhacsanaa isdaan bay aad isugu kaxsanaan jireenow markuu wuxuu rabaa inaan waqtiga ka lumin oo bayl wuxuu leeyahay hadda ayuu la qayb galaya madrid ciyaarida saxiibtinimada ayuu ciyaaraya baa leeruntiyo saxiga dab isagoo fantasy uu ciyaaro walaal ninkan nin xumaa umaleen ninkan xagaaga la soo dhaafay dadban lewid tottenham ugu yaraan dhowr iyo toban gol u dhalay ka war bayl war iska caynay mooyaan dhaawac leeyahay mooyaane ninku waa in aad u khatar badan marka ciyaaryahanka gaarid waxa leeyahay halkaa buu qabanayaa أصحاب تجعياري وانا قلت أنا متقليو.